حفلدة علي مسار كي سودان كباشا أو بكر مول ليري باشا وعدان عثمان سودان محمد جمع علي حسن يا مانت لغو علي مسار مقالة مقدشو حفلدة أو سي هير سلوسو أغاسما يا وحاكا سوقيب غلي سياسيين غان عصطو المودين أبوانو نبادونو دانيرو رادة هوينكا يبلشادة قيبة هيدا كالدوغان وهرين وحادة فوري مناسبة دان نبادونكا قود باشا وعدان عثمان حسين عمر مودي يسوغو هنباليوه يبوغادين بقدري سودان محمد جمعالي حسن إن عدنا لقرب قشان إن عد سو نوغو تمدين أو نوغو أيدين إذيك مهد علينا مغان الله يمغى الرسول واركوان تبو حوا إنتان وخيار وحقردها وجوكتو ما أنتو بحيق سو آدي ماشي وقفتو وحالي رهدي يرتاي ملي ويناتا أنا قصود وينا بيش الله مغا عابي وبيش أبكر مول ديري ولا على هذا دوب كلا لنا يدرج عالي الله سيو كوبك اللي يفعل اسكن عي الله كمدقو kuwa bogood buraad isku mari allah ka dhigo intaan ka soo qayb gashay waa mahadsan yihiin warkay waxaan ku soo gaabeynaa furutaanka lagu soo istaajiyo intaas aan ku soo gaabeynaa dhanka kale nabad doonada iyo wax garadka beelaha Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay Cali Masar ka Suudaanka ayaa hadal kala duugan ka jeediyay goobta waxaan u hanbaliyeynayaa Suudaan Maxamed Jimcaale Xasan iyo beesha uu ka soo jeedo ee Wacdaan Cismaan anoo ku hadlaya magaca daarood waa ku soo dhaweynaynaa aad iyo aad waa kula shaqeynaynaa Suudaan Umaahid hawiye kaliya Suudaan Umaahid waxaad Suudaan u tahay hawiye daarood dir dhammaan digil iyo mirifle baad Suudaan u tahay dhammaantood waxaad u tahay Suudaan waxa la rabaa inaad dhammaantood isu keento isu soo dhaweyso qalbiyadoodana isu furto maadaama ay Soomaaliya mar hore kala tagtay aad isu soo dhaweyso Suudaankii ku guuleysta Ilaahay ka dhigo waxaan soo dhaweynaynaa hon garab taaganahay sida Soomaali Maxamed baa u soo dhaweeyay ee meeshaan hawii iyo daarood dir iyo deelimirif dhammaan beesha shanaad waxa meesha isugu yimid ay raali ugu yihiin Suudaanka horteyda fadhiyo Suudaan Maxamed waa soo dhaweynaynaa waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan قلب فرن مسكح فرن تلون أحسن وكسر دوينينا وعرنا مركا وعكمة ده وضيال كلا در دار ما هيو سلطان كو ما دام مرغاتي يو در دار أنا يو نورا تلاقي وحلينا هاي سلطان هو أول بدأ كوا كش قينا يصير هدا وربحين تكون مغلاي راقو كسر بلن دب كالو سوا عهد دفتو على غير صداه كورا له هو مركو هري sababtoo ah adoo mid ku jira mid kale kuwaana oo kale meeshaan ay sida ka tahay mid aan soo dhameynay kali hadal ku tiraana eeda kaaga timaado u dulqaado munaasabadda qiimaha weyn ee sharafta leh Suudaanka beesha Abakar Mool dheere ee Wacdaan Cismaan Suudaan Maxamed Jimcaale Xasan Suudaan soo dhaweey أنا أقول الله يا بهو أنت بس حوالك هي اللي هو بقرب كانت تاجنا وأكسر دوينا وأكلش غيرنا عوي مال وقت كستا سودان سودو وأكلنا داود أه كر وكيل أه بس قال جعل كراستا غرام هذا مدوبي نبى كرسي بوكلية وراجع مركز دولة كسر سيادو وها أقبل أيوه وها أقبل أيوه qaramada midoobay oo wada joogto waa lagu aqbalay Suudaan Maxamed waa lagu mudoomay si guud si gaar ahna beesha gal jacal beesha sarsoor waa ku gudoontay soo dhawow hambalyo hambalyo si guud waa kuula shaqaynaynaa si gaar ahna waa kuula shaqaynaynaa sidoo kale xilibaan Mukhtar Saajid ayaa duco iyo hambalyo u diray Suudaan Maxamed Jimcaale Xasan xafladda ama munaasabadan maanta waxay ahayd inay ka dhacdo meel la yiraahdo god bulsho oo uu ka soo jeedo Suudaanka waa meel runtii xilligaar oo kala camiran oo doog iyo geeda leh duruufta ayaana saamixi weysay Suudaan sida la sheegay runtii wuxuu ka soo jeedaa asagana waa culumo halka uu ka soo jeedo xaajigaas siduu xajka u aaday ma soo laaban
oo hooyadood ah maalin dhaweeyto waxa arkay ayagoo shirbaayo dhahaaya ma hoow abkow awootaday ku soo aroosaya inta marka runtii meeshaas uu ka soo jeeda sidoo kale waxa awoogiis ah ninkii dilay korneelkii watay gumeystihii talyaaniga xukumaayay ninkii dilay ayaa sidoo kale awoowo u ah marka horta farac ahaan ama nidaam ahaan halkaas uu ka soo jeeda aabihiisna magaca iyo meesha uu ka soo jeeday waa islahaayeen adeer Jimcaale Xasan qof bulsho u ahaa aadna hadalka u helid og ugu dambeen waxaa hadlay suudaanka la caleema saare ee beesha oo Bakar Mool dheere ee beesha Wacdaan Cismaan ka gaarto galbinta ay soo galbiseen soo dhaweynta ay soo dhaweyseen waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin laakiin inaan hadlo hadda layma inaan duceeya leeyahay marka insha allahu tacaala waxa weeyaan hadal hilmaamo kuma jiro yaana lay qaadanin marka waxa weeyaan hal hadal oo maaragtay eeshad oo walaalahay mudurood ay dhaheen waan jeclahay inaan meelaha ka dhaho reer kira waa iska ka rabtee aan rooti iyo maraqaa rabaa odayaa yiri marka taasna waxa weeyaan waan leeyahay ducadii ayaan galaynaa insha allah الحمد لله والصلاة والصلاة على رسول الله اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا وسائر أعمالنا اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك وسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا ضالا إلا هديته ولا مريضا إلا شفيته ولا ضالا إلا هديته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا ضالا إلا هديته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا هديته اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك الله أن يقبله الله أجيبه إن شاء الله تعالى معركتي arinka lay idmaday oo maaragtay ishaq salaadinimadu way dib badan tahay runtii kii ku fasaaday ilaahay gama dhigo kii loo bago oo la yiraahdo markuu ninkaasi noo yimid haddii waa odayaashi waa hagaagsameen kii la yiraahdo allah iga dhigo insha allah taala halaas ayaan kusoo gabagabeynaa ducama aqaano insha allah taala walaalaheena sahal kurayna lama sheegin way joogaan ayaguna insha allah taala assalaamu alaykum wa raxmatullah وضح سنتاكله جوب جوك تي في مقدشو.